magaalada Ceelwaaq ee ismaamulka Mandera ayaa maanta laga oogay salaada roobdoonka taasoo ay kumanaan dad ay isugu soo baxeen si ay Alle ugu baryaan roob iyo barwaaqo. goobta salaada lagu oogay oo ahayd fagaarihii weynaa ee suuqa rooba ayaa lagu arkayay dadweyne aad u fara badan oo ka kala yimid xaafadaha iyo tuulooyinka ku dhow magaalada kuwaas oo si isku duuban ugu soo baxay tukashada iyo baryada Alle. culimada ka soo qayb gashay salaadan roobdoonka ayaa bulshada ugu baaqay inay si dhab ah Alle ugu noqdaan una toobad keenaan maadaama roobku yahay nimco eebe bixiya marka la isku naxariisto oo la toobad keeno. bulshada Ceelwaaq ayaa dhanka kale ku muujisay salaadan roobdoonka isku duubniyo kala gacayl iyadoo haween caruur iyo dhalinyaro ay si wada jir uga qayb galeen tukashada. goobta salaada ayaa laga maqlayay codad istighfaar iyo ducooyin murugal. madaxda deegaanka iyo odayaasha dhaqanka ee ka qayb galay salaada ayaa sheegay in tukashadan ay tahay calaamad muujinaysa sida bulshada Ceelwaaq ay ugu bisil yihiin arrimaha diinta iyo isu duubnida markay xaalad adag timaado. deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Waqooyi Bari gaar ahaan magaalooyinka Wajeer iyo Mandera ayaa ka mid ah meelaha maanta laga oogay salaada roobdoonka balse midda laga oogay magaalada Ceelwaaq ayaa ahayd midda ugu ballaaran uguna abaabulneyd guud ahaanba gobolka Waqooyi Bari. gobolka Waqooyi Bari ayaa muddooyinkan la daaladhacayay abaar iyo biyo yari taasoo sababtay in bulshada ay si midaysan Alle ugu baryaan roob barako leh oo u soo celiyo nolosha iyo cagaarinta deegaanka. culimada ayaa ugu dambeyn ugu baaqay dadka deegaanka inay sii wataan ducada ay iscafiyaan oo ay ka fogaadaan fal kastoo Alle caragelin kara si roobka loogu baryo uu noqdo mid naxariis iyo khayr wata. اللهم أغثنا اللهم اسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا غدقا طبقا مجللا صحا عاما نافعا غير ضار عاجلا غير آجل اللهم تحيي به البلاد وتغيث به العباد وتجعله بلاغا للحاضرين والباد اللهم اسق عبادك وبلادك وبهائمك وانشر رحمتك واحيي بلدك الميت اللهم انزل علينا من بركات السماء وأنبت لنا من بركات الأرض والزرع وأدر لنا الضرع واجعل ما أنزلته علينا قوة لنا على طاعتك وبلاغا إلى حين اللهم إنا خلق من خلقك فلا تمنع عنا بذنوبنا فضلك اللهم إنا خلق من خلقك فلا تمنع عنا بذنوبنا فضلك ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.